السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن أو ونكسن داود أيال ميل كستو أجوكتان كسر دوادا برنامج جارا أو نقوم مقعدرني ديجانكا إيو ددالكا قربتشوجا. برنامجكا ديجانكا إيو ددالكا قربتشوجا وحان مانتا كسو قادني دونا وحقبتك إيه تاغيردا بلارن ururka mutadawiciinta ah ee Marmar International Charity iyo gobolada Salal City iyo dalka Djibouti daawadayaal ururka Marmar International Charity waxa ay wax ka qabteen dhinaca gobolka Salal gaar ahaan magaalada taariikheeda Abdul Qadir adeega dhinaca waxbarashada iyaga oo si hagar la'aan wax uga qabtay isla markaana wax weyn ka bedelay baahidii taalay dugsiga Umar Qaadi Abdul Qadir qaybtiisa boardingka ah ururka Marmar International Charity waxa ay deeqo kala duwan ugu horeyntii soo gaarsiiyeen oo dhinaca agabka waxbarashada ah iyaga oo qaybiyayna ardayda dugsigaasi boardingka ee Umar Qaadi Abdul Qadir taariikhda qoran eniga tasoobay dadku igu tigaliyaan talbay ku taxantahay saylacbay bayta sidoo kale waxa ay ururka Marmar International Charity soo dhiseen kadib markii ay qaarkood arkeen ubadkii oo u saxarataya banaanka dugsigaasi amaba sibaq ku aadan arintaasi uu ka soo gaaray magaalada Abdul Qadir waxa ay si degdeg ah uga fadhiisteen sidii looga jawaabi lahaa baahidaasi waxa ay go'aamiyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan looga dhiso halkaasi 12 qol oo isku jira wiilal iyo gabdho kuwaas oo kala baysan sida kuwa magaalooyinka casrigan waxaana u si kala qaybiyeen qaar maydhasho loogu talagalay iyo qaarkii fadhiga caadiga ah واتن مناسبتي حريقة لغاقة جراي باسمها لبي إيا طبانكا قولكا كوبان مسؤولها دوسيقاسي داوشا حبون كان وكيلة ururka International Marmar Charity inta kadib maanta waxaan halkan u joognaa inaan furno gurigan iga dambeeya oo ah usqulo ama kabineeyo taasoo dhismihiisu socotay 2 bilood hirgeliyeenna ururka Marmar International Charity wakiilka ilaahay baa mahad iskale waxa kaloo mahad aan u celinaynaa kuwa ka soo qayb galay ee ka damqaday dhibaatada ay ku hayjirtay caruurtu oo ahayd inay dooxaas ay mar kasta u kaadi tagaan ama haday meeranayaan iyo hadii maaragtay ay xaajoonayaan soo fuliyay u dhisay aqalkan oo furi doono wadarki doontiin quruxdiisa waxaa la doonayaa nin walba inuu soo gargaaro oo soo caawiyo kii muruq ku caawinaya kii maskax ku caawinaya kii maal ku caawinaya inta dhammaantiin waxaan kaloo codsi u diraynaa dowladda Soomaaliland haddii aan ka wakiilahay anigu ururka International Marmar dhismaha hirgeliyay waxaan u diraynaa baaq dowladda Soomaaliland dadweynuhu wixii qabsadeen way qabsadeen reer Abdul Qadir uruxda dadkiisa sameeyay waxaan leenahay qaybtii aan ku lahayn dowladda Soomaaliland ay ku lahaan iskoolkani ama boordankani inay iyaduna ay ka soo qaybsadeen wax ka qabato oo ay ku darto haday qocha tahay iyo hadii ay tahay maaragtay dhismada boordada kale ee ka dhisan gobolada kale sida ay u hayso kana ay ugu qayb gasho 6 masquulood ama 6 kabine iyo 6 tush labo qabdha iskale afarna waxa la wiilish waxaan jecelahay ku dardaarayna bulshada rayidka macallimiinta maamulaha iskuulka ardayda ama ciyaalka boordan inay wanaajiyaan oo ina si fiican u isticmaalaan oo bari la arag iyagoo dhagax ku ridaya waxa weeyaan waanu mahadnaqaynaa walaalahayaga Marmar International Charity oo ka soo geystay gacan una soo wakiishay Xasan Muuse Cafle oo aan maanta xariga halkan kaga jarayno
waxa weeyaan waxaan soo marnay boardingkan oo carruurtan aan heerar kala duwan la soo marnay waxaan soo marnay inaan waab ka soo asaasno waxaan soo marnay dhismo kaleeto gaaro halkaa ka muuqda waxa kaleeto aan haddana soo marnay inaan dhisay maxay ahayd hoy meeshii ay seexanayeen maantana waxaa la noo dhisay oo aan la furayaa mas'uulihii oo ay noo hirgeliyeen ururka Marmar International waxa weeyaan carruurta halkaa ka muuqatay waa wax la wada leeyahay cid gaara inkastoo ururka liibaan ay gacanta imika ku hayaan laakiin kama laha dadka kaleeto ciddii wax gacan ka geysanaysaba kama leh waxa weeyaan cid walba waa hawl u taalla waa carruur la wada leeyahay inaan cid waliba ay wax ka geysato oo waxay ku soo darsanayaan ay ku soo darsadaan waa arrin noo wada taalla waxaa hirgelisay jaaliyad baa hirgelisay usoo wakiilatay xasan muuse coofle oo Jabuutiya alxamdulillah 2 bilood buu dhismihiisa socdo way dhamaatay halkan maanta xasan muuse coofle ayaa qodobka ka jiro lagu wareejinay musqalada ciyaalkiina alxamdulillah way ku faraxsan yihiin way joogaan alxamdulillah waan ku reyn doonaa waa arrin aan aad iyo aad ugu faraxsanahay wixii kale dhimana insha Allah in la qabtayaan jecelahay waxaan ogeysiinaynaa dawladda iyo ciddii kale danaynaysa in wax ka qabato barnaamijka boodhanka ee xagga ka hirgalay muddada 5 sano ka socda inay ku soo darsadaan wax badan ayaa dhiman daamar cuntadii la galgalanayno hurdadiina aan la galgalanayno wadno uun muxuu ahaa musquladiina loo waxeeyey dayr oo kale uu dhiman yahay haddaan muxuu ahaa xaggan dawladda kala hadalo waxa kaloo dhiman in miisaaniyadii ay u xaq lahaayeen boodhanada loogu daro waxaan kaloo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa ciddii soo maalgelisay Marmar International Charity marka koobaad waxaan u mahadnaqaynaa ilaahay baan u mahadnaqaynaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ururka liibaan ee hawshan asaaskeedii koobaad soo hirgeliyey marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa dadkii wax nala qabtay ee hawshan hirgeliyey maanta aanu joogno ururka Marmar International ayaan mahadnaqaynaa hablaha iyo wiilashaba waxaan leenahay inta badan hablaha ayaan dhawaqyadooda maqalaa inamadana inaan sidaa u maqalo ayaan jecelahay sida hablaha u maqal dhawaqyadooda wax qabadka oo ka sii yar kordhiyaan inamada ay gaabinay hablaha walaalahooda ay sidaa ula kordhiyaan maan u baahanahay marka ilaahay baa mahadle bulshadu aad bay ugu faraxsan tahay waxaa jooga halkan dadkii wax loo qabanayay oo 100% aad arkaysaa wajigooda aad ugu faraxsan waxa jooga waalidiintii wax loo qabanayay ee dadkani dhalay intuba aad bay idin hambalyeynayaan maqaynaa imka ardayda halkan boodhan lagu hayo baan ku mahadnaqaynaa iyo dadkii soo abaabulay iyo hay'adii hirgelisay inta joogta iyo inta maqan horta salaam iyaan u gudbinaynaa waxa weeye halkan waxaan kaga hadlaynaa xafladda ballaaran ee boodhanka Cabdulqaadir Cumar Qayb waxa weeye ururka liibaan horta Allah la jiro aad iyo aad la jiro ubadkayaga soo barbaaray ee ku jooga halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo waalidiintoodiiba iyo waalidadeeda inta halka ka joogtaba waxa weeye horta danta guud weeyaan Cabdulqaadir danteeda weeyaan ma dan gaara waxaan raacinayaa inta waxa weeye inta naga maqanay walaalaha iyo haday dawlad tahay iyo haday dad tahay iyo haday walaalaha iyaga kale meel kale jooga dibadaha jooga kala tahayba waxaan ku leenahay oo weydiisanaynaa ubadkayaga wax la cuno walis darwalis runtii waa intii ay adu walasiyo wixii aqalkii aan kabaleyga waa loo dhis waxaan ku mahadnaqaynaa macallimiinta yada tayo gelisay ee wax dhigaysa ee u jilib dhigaysa had iyo jeer tamaashiirta inay iyagana soo maalgeliyaan had iyo jeer soo xasuustaan inay u soo mahadnaqaan oo dhanka kale waxaa timiday baahi dhinaca isku socodka gaadiidka ah oo magaaladaasi caqabad ku ahayd gaar ahaan dugsiga Cumar Qaadi Cabdulqaadir waxayna ururka Marmar International Charity oo isku tashaday guntiga dhiisha isaga dhigeen sida uga jawaabi lahaayeen baahidaasi waxaanay muddo kooban ku soo iibiyeen gaari xamuula oo nooca iska rogada ah kaas oo ay si gaar ah ugu hibeeyeen dugsiga Cumar Qaadi Cabdulqaadir qaybtiisa boardingka ah waxaanu gaarigaasi haatan u shaqeeyaa magaalada Cabdulqaadir iyo dhammaanba deegaanka waxaanu noqday il dhaqaale oo u soo biirtay dugsigaasi salaam bixiye tabti Cumar Qaadi yiri
tusmadii wanaagiyo tixdii aadan bila tiirshaa u tilmaamanto cidaydii baa tahay caaqil camiir ka talin jiray daawadayaal waxaa kaloo ay ururka maarmaar international charity markii ay arkeen dhibaatada dhinaca jiifka ee taalla halkaasi ka fiirsadeen sidii loo maarin lahaa arrintaasi maadaama oo ay ardayda intooda badani seexdaan dhulka waxa ayna go'aamiyeen sidii loo heli lahaa hurdada oo ah mid dhammaystiran waxa ayna soo iibiyeen sariiro furshaan bustayaal go'yaal iyo dhammaan waxyaabihi u baahnaayeen hurdada caadiga ee jiifka boodhinada iyagoo isku xilqaamay arrintaasi si ay kor ugu qaadaan adeegga waxbarasho oo aanay ardaydaasi u dareemin baahiyaha ka baxsan waxbarashada daawadayaal maadaama oo ay sanad walba soo biirayaan ardayda boardingka dugsiga Cumar Qaadi Cabdulqaadir ee magaaladaasi waxaa buuxsamay qolalkii hore ee loo dhisay dugsigaasi waxa ayna qaarkood seexdeen dhinaca banaanka aanay soo dhiseen 2 qol oo loogu talagalay jiifka oo dhammaystiran taariikhda ay qoran eniga tasoobay dadku igu tigaliyan silal bay ku taxan tahay saylac bay tahay erkii tisqaadiyo dhaqan toosan baa jira waa meel murtidu tal laga helaya tawfiiq oon tamar ku leeyahay geesta kale ururka maarmaar international charity intaasi kuma koobnaa waxqabadkoogu iyaga oo ka duulaya baahida taalla dugsigaasi waxa ay soo dhiseen qolkii maamulka ama xafiiskii maamulaha ee dugsigaasi boardingka ah kaasi oo si casriyeysan loo dhisay isla markaana loo qalabeeyay haddaba markii la dhammaystiray qolkaasi waatan xafladii loo sameeyay xarika jarkiisa oo ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta gobolka Salel kuwa degmada Saylac iyo qaar kamida ururka maarmaar international qolqol joog iyo qurba joogba erkii tisqaadiyo dhaqan toosan baa jira waa meel murtidu tal laga helaya tawfiiq oon tamar ku leeyahay salaam bixiye tabtii Cumar Qaadi yidhi tusmadii wanaagiyo tixdii aadan bila tiirshaa u tilmaamanto cidaydii baa tahay caaqil camiir ka talin jiray waxaa kaloo aad iyo aad u mahadnaqaynaa madaxda gobolka ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Salel gudoomiyaha degmada Saylac gudoomiye ku-xigeenka degmada Saylac muxuu taliyaha saldhigga degmada Saylac iyo madaxa qorsheynta ee waxbarashada gobolka iyo odayaasha deegaanka Cabdulqaadir iyo waftiga ballaaran nooga soo kacatay Djibouti iyo Ethiopia iyo qurbahaba intaa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh intaa ka bacdi kulli marxalado badan buu soo maray boardkani isagoo geed hoosti aan ku bilownay urur dhalinyaro oo deegaanka ka tirsan isku tagtay baan nahay meel kale wax kale noogama iman ka bacdi waxaan u qayshanay dadweynaha deegaanka ka soo jeeday hadday wax ku barteen iyo hadday oolayeen iyo hadday heybta ka soo jeedaan cid kale weeyaan gacan ka helay ma jirto waxa isaga marnaba aan loobay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaga codsiga aan u bandhiganay oo isla markiiba nooga soo jawaabay oo gaariga ligisa oo maanta boardingka u adeega aanu ka helay waxaan leenahay gudoomiye muxuu madaxweyne aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa madaxda gobolka waxaan aad uga codsanaynaa dadka meesha gacanta ku haya waa urur yar dhalinyaro deegaanka waxaan leenahay inaguna inaad gacmaha muxuu kor noo qaadaan oo wixii baahiye kale jirta aad nala qabataan baan jecelahay
wasaaradda waxbarashada ee xagga kabka boodhanada helaan inaad naga gacansiisaan baan jecel lahay kulley meeshaan aan furay meeshaan maanta noo furteen waa meel cusub ciyaalku waxay geli jireen labadaa hool bay geli jireen labadan kalena waxaan ugu talagalnay hurdo qaybta sariirihii baa naga go'ay markaan kanaan wadno shamaca waa nagaa dhignay kulley waa la iska gaari doonaaba dadaalkaana ma rabno inaan dib xagga uga soo celino ciyaalka aan soo ururinayna ciyaal magaalo shaqo kula ma ciyaalka magaalada waxaan ku wacyigelinaa in ciyaalka waxbarashada la geeyo kuwa laakiinsa haynin ee miyiga jooga ee ka fog weliba kuwa miyiga jooga ee dhowdhow ama heli kara meelay geystaan waxaan ku wacyigelinaa inay keenaan kuwa laakiinsa qorfooyinkaa ku jira een waxbarashada helaynin ayaa inta saaran awoodda saarnay oon kala xulanaa oo deegaanka gobolka Salal oo dhan ilaa walaa waxaan ka aragnaa gaarisa baadiyeeda waan aragnay qaar badan oo keenay garbadada baadiyeeda waan loo keenay xariiradna waan loo keenay ilaa buuraha baadiyeeda inta dhan looga keenay waxaan ku soo koobayaa madaxda gobolka inay balboodha kaasay wax nagala qabato wixii awoodeeda ay qaban karayso inay nagala qabato assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka koowaad horta waxaan u mahadcelinayaa walaalahayga Marmar International Charity oo ilaa waqtigii la aasaasay iyagu nala garab taagan wixii baahi ay ka jirta boardingka in saas oo kale la dhiirigeliyo ay tahay shaqo noocan oo kala ah in laga hirgeliyo meel noocan oo kala ah oo deegaan iska waxbarashadu ka fog tahay ama horumarku si uga fog yahay wal caasimadaha ka agdhaweyn in waxqabadka intaa leeg laga hirgeliyay waxa ay tahay wax xusid mudan oo aad qiimo weyn u leh kama aqaan haddaan meel la beegsaday inkastoo si aniga u baas aanan ku baanaynin oo ay boqorra leedahay murtidu joogay beledkeennan ma bayaan shay baydgaab cidluu kaga bariiqdaaye sidii boqorradii reetolkay ma u bandhigay umka arugu waxaa ka mid ahaa intii u horreysay ee suudan cabdulqaadir gashay 1970 ardaydii gashay baan ahaa ardaydii meesha gashayna wax badan baa ka soo baxay waxay ka gaareen heer kastaba way ka gaareen xagga maxaayaday bulshada aad iyo aad buu u dadaalayaa meel hoosena waxay ka soo bilaabeen maantana meel fiican bay u marayaan aad iyo aad bay mahadcelinayaan Liibaan wara ka caajisina haddaad qurba joogtaan iyo haddaad qolqol joog tahay iyo hadday wadamadan jaarka jiraan tahayba yaan laga caajisin iskuulkaasni halkaa laga sii wadan leenahay anigu waxaanu ballan qaadaynaa haddaan degmadiisa ilacnahay dugsigaa maanta inaanu deyrka ama mustambeedka u samayno runtii waan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay wax kastoo dugsigaas oo galay maantana guddoomiyuhu wuxuu ballan qaadaysnaa intuu baahi u arkay waxaan usii mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo waqtiyada ka mid ah habeenada ka mid ah lagala soo hadlayay magaalada gaari loo yahay maayarka la hadlay heer tuulaan la hadlay hawshaas ay soo socota dareen gooniyay samaynaysaa markii wax ku soo biiraan meel arday wax ku baranayso gobolka muddadii ugu dambeysay dowladdan kulmiye markii labaad talada dalka qabatay waxaanu awoodda saarnay 3 meelood caafimaadka biyaha iyo waxbarashada waxa kale oo ay Marmar International halkaasi ka dhiseen goob ay ku cibaadaystaan carruurta iyo maamulkooduba ururka Marmar International Charity daawadayaal waa urur ay ku bohoobeen qurba joog iyo qolqol joog ka soo jeeda magaaladaasi Cabdulqaadir waxaanay ururkan Marmar dhammaan ka howlgalaan deegaanada ay degaan beesha Ciise ama gobolada Salal City iyo dalka Djibouti sida tuulada biyo qaboobe oo kamid ah degmada Ayshaca ee gobolka City waxa ay dayactireen masaajida ku yaala tuuladaasi taariikhday qoran eniga tasoobay dadku igu tigaliyaan talal bay ku taxan tahay saylac bay tahay
sidoo kale waxa ay ururka Marmar International oo ah urur mutadawiciin ah soo caawiyeen isla markaana u qaybiyeen agabka waxbarashada 70 arday oo kamid ah kuwa ku dhaqan degmada Balbala ee caasimadda dalka Djibouti iyagoo u qaybiyay dhammaan agabka waxbarashada ee dugsiyada ay wax ka bartaan munaasabadii loogu qaybinayay adeegaasi oo ka dhacday magaalada Djibouti gaar ahaan degmada Balbalana waxay u dhacday sida tan ee daawasho haboon taariikhday qoran heeniga tasoobay dadku igu tixgeliyaan silal bay ku taxan tahay saylac bay tahay erkii tisqaadiyo dhaqan toosan baa jira waa meel murtidu tal laga helaya tawfiiq oonta marku leeyahay mahad allaa leh xaggaa isku keenay anu waan la farxay maanta waan la dhacay sida quruxda badan ee hawshana u soo gasheen waa wax ilaahay loogu mahadnaqo ilaahayna horey buu yidhi kiina waxaystow kan waxaysan taageer kan ku ilaahay wax siiyey iyo ku wax siinba allaa leh marka ninkii waxaysan in laga warhayo waa wuxuu ilaahayna idmay oo amar ilaahayna siiyay maanta xagga waxaan ka arkayaa farxad ciyaal shalay waxay ku taga haysan iskool oo maanta berito la teenigii ku galaya waa farxad weyn weeyaan aniguna waan si fiican baan ula dhacay wallahi billah marka taana inay tan uu ku joogsan waa inay saan u sii socoto dhar ahaan noqoto waxbarasho ahaan noqoto sidoo soo sheegay macallinku iyo gargaar sidii reerii waxaysanba lagu gargaari lahaa hadal waa la dhameeyay ma sii badinayo waa mahadsantihiin hawshuna saa u sii socoto ilaahayna ha nimadeeyo bulshadana qoladii soo qabanqaabaysana Marmar International Marmar Djibouti waa mahadsantihiin allahana la garab galo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh iyo wanaagga iyo taageersiga iyo isla qabadka kaas ayaan uga mahad celinaynaa marka goobaad oo mahadda goobaad iska leh kulley iskumaan istaagin inaan ka sheekeeyo ururka waxqabadkiisa iyo hadafyadiisa oo kulli afhayeena jiro laakiin waxaan rabaa inaan waxoogaa mahadnaqa aan halkan aan uga mahad celiyo intayna joogta iyo intayna hawsha leh waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay ee waqtigoogii iyo maxaa dhahdaa howlahoogii soo bandhigay waqtigooda soo siiyey waxaan kaloo uga mahad celinayaa xildhibaankeena xasan aadan geedi oo isaguna caawa halkan booqasho naga joogo marka waad mahadsantihiin walaalahayga gadaaga gaday ee niman iyo naagale maasha allah marka guddoon baan niga leenahay 100% abaalkiina ma gudi karayna maasha allah ilaah baana mahadda iskale ni garansiiyay ilaah baa iskale oo wax waliba ilaahay garansiinta ilaahay weeyaan faraxsanahay deeqda la siiyay waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii siiyay erkii tisqaadiyo dhaqan toosan baa jira waa meel murtidu tal laga helaya tawfiiq oonta marku leeyahay salaam bixiye tabtii cumarkaadi yidhi tusmadii wanaagiyo tixtii aadan bila tirshaa u tilmaamanto ciiddaydii baa tahay caaqil camiir ka talin jiray salaam bixiye tabtii cumarkaadi yidhi tusmadii wanaagiyo tixtii aadan bila tirshaa u tilmaamanto ciiddaydii baa tahay caaqil camiir ka talin jiray daawadayaal sidoo kale ururka Marmar International Charity oo ka jawaabaya baahida koronto la'aaneed ee ka jirta magaaladaasi Cabdulqaadir waxa ay haatan soo gaarsiiyeen magaaladaasi qalabka laga dhaliyo ilayska cadceedda korontada ee loo yaqaan solar systemka kaasi oo ay magaaladu si weyn ugu diirsatay uguna baahnayd daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas waxa inoogu dhan barnaamijkii deegaanka iyo dadaalka qurbajooga oo aynu maalinkan maanta ku soo qaadanay wax qabadka ururka dhalinyarada mutadawiciinta ee Marmar International Charity oo ay ku boobeen qaar ka mid ah qurbajooga ka soo jeeda gobolada Salal City
iyo dalka Djibouti inta aan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono waa anigoo Maxamed Cawaale Daahir ah idinkaga tagaya salaamullaahi calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh